بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيرتا صاحب هذا قالك آه ولا له مسلمي تهاو صد واضح كل صد واضح مقال عصب هل كان واتنا الكافسر كريوين كلابا إن شاء الله مقال كان أدين سو قد منيو ومقال حسابا وحاون عيوان كيسوي هاي هدين ريكو أركو أنيقو كدول أوينية قبري محيكة ترجميسا مقال كان يا أدين سو دري إن شاء الله ولا له صاحب هذا قالك آه soo dhawaada ayaan idin leeyahay mar kale walaal hadii ay tahay markay kugu horeeyeen soo booqanaysid insha Allah muqaalka la garay no share garay subscribe na no saar channelka insha Allah saahib mar kale insha Allah ku sali xabiibkaaga nabigaaga sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad soo dhawaada insha Allah muqaalkeena ku soo dhawaada aragtida oohinta qabuuraha ama booqashada qabuuraha ama markaasi ayadoo aysan markaasi ka daaynin wax oo ilana ama markaasi uusan jirin wax markaasi cod oo markaasi oo ka baxayo riyadaasi way fiican tahay halkan ayaana markaasi ku arki doonaa insha Allah qaybaha kala duwan khayr iyo shar wixii ay ka tarjumaysaa Imaam Maxamed ibn Sirin aragtida qabuuraha oo hinta lagu oynayo waxa uu leeyahay hadii uu midkiin arko isagoo ku oynaya qabuuraha hadii uu oynayo bila cod ama markaasi bila goox ama markaasi bila sawt riyadaasi waa riya fiican waxay u tilmaamaysaa inay suulayaan ay ka dhamaanayaan murugada Ilaahay subhanahu wa ta'ala oo muntii dhibaatada haysayna faraj ugu bedelay insha Allah oo hinta qabuuraha si dabiici ah oo aan qeyla lahayn waxay tusinaysaa khayr tira badan risqi tira badan oo heli doono qofka riyada ku jira mar dhow insha Allah hadii oo hinta qabuuraha aad ku oynaysid ay cod dheer la socoto qeyla la socoto ee qalbiga sidoo kale feeraha ay ka guuxayaan riyadaasi waxay tilmaamaysaa murugo qofka riyada ku jirana waxa asiibi doono mid ka mid ah yaani qaraabadiisa ayaa dhibaato ku dhici doonto sidoo kale gabadha la qabin haday qabuuro aragto maxay ka turjumaysaa haday gabadha la qabin aragto qabuuraha riyadeeda riyadaasi riya fiican ma ahan waxay tilmaamaysaa xaaladeeda nafsadeed ee xun ee halkaasi ama markaasi ay marayso taasoo ah duruufaha sidoo kale in ay dib ugu dhacday in ay qof la heshiido ama ay la sheekaysato waxay tilmaamaysaa qalqalkeeda iyo cabsideeda oo ah in ay iminka ku dhex jirto yaani tajrubo ama tijaabo guureed oo markaasi ay ku jirto hadii ay markaasi ay aragto iyada oo dhex socota bartamaha qabuuraha waxay u tilmaamaysaa in ay markaasi weyn doonto ay kulmin doonto wax badan oo waqtigeeda ka mid ah iyo maalkeeda yacni si ebrah ay kaga lumi doonaan qabuuraha iyo hooyada la qabo hooyada la qabo haddii aragto qabuuro riyadaasi waxay tilmaan u tahay dhibaato mushkilado tiro badan oo nolosheeda ku jira qaar ka mid ah mufasiriinta waxay dhaheen riyadan waxay tilmaamaysaa in zawjkeeda ay kala tegayaan ama uu furayo haddii aragto iyada oo qoraysa ama qodaysa qabri si ay ugu aasto ninkeeda waxay daliil u tahay in zawjkeeda uu ka tegi doono laakiin haddii aragto iyadoo aasaysa yacni aasaysa zawjkeeda riyadaas waxa ay markaasi ishaaro u tahay in aysan caruur markaasi dhali doonin Allah ayaa og subxaanahu watacaala ka cararka qabuuraha laga cararayo aragtida adigoo ka cararaya qabuuraha riyadaasi waa riyo fiican waxay tilmaamaysaa in uu maqlaayo qofka riyada ku jira warbixin ka farxisa khayr tiro badan uu helayo inuu helayo wax badan maal ah guulo fara badan oo markaasi maadi iyo macnawi baa isugu jira nadiifinta qabuuraha waxay daliil u tahay daliil wanaagsan waxay tilmaamaysaa murugada inay dhamaanayaan xanuunada inay dhamaanayaan oo caafimaad u helayo sidoo kale waxay tilmaamaysaa nadiifinta qabuuraha isbeddelowar wanaagsan oo ku imaanaya nolosha qofka riyada ku jira riyada kale waa qabriga oo furan aragtida qabri furan waa riyadaasi riyo xun waxay tilmaamaysaa murugo tiro badan korbo tiro badan haddii shaqsiga arko riyadiisa qabri furan riyadaasi waa riyo xun waxay tusinaysaa in qofkaasi uu ku dhacay xanuun aad u dheer ama xanuun daran alla ayaa og haddii uu ka soo baxo shaqsiga qabri yacni canug yar hadduu qabri ka soo baxo waa bishaaro qofta xaaska ah ee la qabo waxay u tilmaamaysaa inay mar dhow uur qaadi doonto wiilna ay dhali doonto insha Allah ciwaankeena ugu dambeeya waa booqashada ama booqashada aad ku booqanaysid qabriga aabe haddii shaqsiga arko riyadiisa isaga oo markaasi booqanaya qabriga aabihiisa dhintay riyadaas waxay ishaaro u tahay jacaylka aabihiisa iyo sida uu markasta ugu duceeyo waxay la micno tahay riyadaasi in aabaha weli u baahan yahay duco iyo camal suuban
haddii shaqsiga arko oo qofka riyada ku jira oo xanuunsan riyada aabihiisa, bishaaro waxay u tahay in uu caafimaadayo xanuunkaasi biidhnillaahi casa wajal. Walaalahayga, saaxiibadayda qaaliga ahow, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin inta aadna daawateen muuqaalka noo sheergaray insha allah. Assalaamu calaykum.